u dmbey ee somaaliya caalamka qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a xog xasaasi oo laga helay taliyaha nisa mahasalaad kaasi oo safar qarsoodiya ku tegay dalkaasi urdun sidoo kalena ay xogtani xasaasigii ay tilmaameyso in halkaasi uu kula kulmi doono saraakiil ka socota yuhuudda haddaba maxaa sababay in yuhuudda hadda ay kulan dhex maraan mahasalaad barnaamijkeenna ayaad kaga boganaysaan xili dhowaan madaxweynaha soomaaliya xas sheekh maxamed markii la doortay ee sidoo kale lsoo ay soo shaacbaxday wararka ku saabsan inuu safar qorsoodiya ku tegay israeil haddaba arrintaasi ayaa sidoo kale barnaamij keena qeybka qodobada kale wararkeenana waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdikaariya qoorqoor ayaa magacaabay lix iyo labaatan wasiiro oo isoogu jiran wasiiro wasiir ku-xigeeno iyo sidoo kale wasiir dawlayaal haddaba isbeddelka ee maamulkaasi uu sameeyey ayaa sidoo kale barnaamijkeena qeybka qodobada kale wararkeenana waxaa ka mid a koonfur galbeed oo shaacisay tallaabo ay ka qaadayso mucaaradka laga soo abaabulayo magaalada muqdisho kuwaasi oo doonaya in maamulkaasi ay burburiyaan dhowaanahanba ee niman mucaarad sheeganaya oo ka shidaal qaadanaya dhinaca filla soomaaliya ayaa magaaladaasi waxay ka wadeen kacdoon ka dhana sidii maamulkaasi looga takhalusi lahaa haddaba warka kasoo yeedhay dhinaca maamulka koonfur galbeed ee jawaabta ka timid ayaa barnaamijkeenna qaybka qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawaneysaan ee la socda wanaagsan fadlan haddaad janal ku cusubtahay subskribeta kailoobin gambalaelkana faro si aa ula socoto wararkaiy warbixinada ku saabsan soomaaliya caalamka intiisa kale intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeenna ugu waaweyn haatanna iyagoo faafaasan ugu horeyn daawadayaal aan ku bilownaya warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in agaasimaha hay-adda nisamaha salaad uu safar aan horay loo shaaci nin uu ku tegay mid ka mid a dalalka carabta iyadaoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan safarkaasi socdaalka mahasalaad oo saacado ka hor uu ku tegay dalkaasi urdun ayaa waxa ee warar lagu kalsoon yahay waxa ay sheegayaan in saraakiil ciidan uu halkaasi kula kulmi doono uteel uu ka degan yahay dalkaasi urdun mahasalaad ayaa la tilmaamay inay tegeen saraakiil ciidan oo ka socota israa'iil inkastoo ay adag tahay in la ogaado macluumaadka ku saabsan safarka mahasalaad ee wadankaasi jordan ayaa haddana ila e madax bannaan ayaa sheegaya e in uu kula kulmi doono wafdi ka socda israa'iil dowladda soomaaliya weli ma aysan ka hadal socdaalka agaasimaha nisa ee dalkaasi urdun xili wararka qaarkood ay tibaaxayaan e in ciidamo soomaaliya ay leedahay lagu tababarhayo talaabiib iyo e dhinaca israaeil horey madaxtooyada soomaaliya ayaa beenisay inay xirirdhow uu kala dhexeeya isra'iil sidoo kalena bilo ka hor ee uu ku tegay madaxweynaha soomaaliya safar karsoodiya wakhtigii uu tegay isu taga imaaraadka carabta dalalka carabta qaarkood ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxay si adag isugu soo dhowaanayeen yuhuudda oo islaamka dagaal xooggan kula jirta sidoo kalena la dagaalamaysa diinta islaamka dhinaca kale gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ayaa dhowaan ayadana waxay si babliga ugu doodeysay dhaqamaxumida taasi asalkeeda meelaha laga soo minguuriyo ama laga soo abaabulo ay tahay yuhuuda oo diinta ilaamka dagaal xoogan kula jirta maxaa eenay yani mahasalad in halkaasi uu ciidamo u dirsado oo tobabar loo siiyo sidoo kalena uu halkaasi kula kulmaya saraakiil ka socota yuwmuujinaysaa e, ninkan oo hadda isagu ku eedaysanba inuu la shaqeeyo kooxaha argagixisada al-shabaab oo ayaga laftooda diinta ku qaraabsada balse laakiin si adag uga been sheegay diinta islaamka oo ah mid nabadgelya ayagoo dadka islaamkaa ku toogta meelaha eelagu cibaadaysto iyo goobaha cibaadada iyo masaajidyada haddaba arintani waxaay iman haysaa xili u arintaasi u kulug leeyahay iyo siiba weerarada laga geysanaya magaalada muqdisho dhinaca kale dhinaca kale marka gatta, sata, idda idda madha, la fiiriyo yuhuudda ayaa dalalka islaamka waxa ay ka toogataa oo ama ay ka lysaa una adeegsataa cid kasta oo u adeegsan karto cidda waxgalkua iyo cidda madaxda culimada iyo sidoo kale waxgaradka iyo cid kasta oo meel dheer wax ka aragta waxaana muuqata in mahasalaad weli uu ku daba joogo sidii dadka soomaaliyeed cid kasta u adeegsanaya xataa heer ay marayso inuu xidhiir la samaysto yuhuudda aya kuwa ilaahay nacdalay ee ah in laga fogaado layniskana ilaaliyo shartooda iyo sidoo kale dabinnada ay u maleegahayaan dadka muslimiinta iyo diinta islaamka intaba haddaba wixii ku soo biiray xoogaha si xasaasiga ee qarsoodiga iyo arrintaasina waxaynu kusoo gudbin doonnaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii ilaha idbo aaaadhankaasyo maamulka galmudug iyo madaxweynaha maamulkaasi oo isku adhayn xoogan ku samey goiwaamadaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor ayaa isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada waxaana isku shaandhayntan ku baxay wasiiro wasiir ku-xigeeno iyo wasiirudowlayaal xubnaha uu magacaabay qoorqoor ayaa gaaraya ilaa iyo lix iyo labaatan mudane li wasiir afar wasiiru dowle iyo lix iyo toban wasiir ku-xigeen ayaa lamagu magacaabay digreetada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdikaariyo qoorqoor golahan cusub waxaa ku jira wasiiro cusub waxaana meesha ka baxay wasiiro dhowr ah oo dhowrtii sane ee lasoo dhaafay la shaqaynayay madaxweynaha maamulkaasi axmed cabdikaariyo qoorqoor lamana garanhaya sababta rasmiga ee qoorqoor ku riixday inuu bedelo wasiirada qaar markii laga reebo in digreetada lagu xusay in baahi loo qabay isku shaandhaynta wasiirada كو جراد يوسف محمد وسيرك وساردك كا لو يا خيرات كبدا ايا لو مجا عبي عبدالله الله محمد يوسف كلمية وسيرك وساردك دكا دها يا سيدو جديد كبدا صدح عبد الله عبد الرحمن حسين وسير وسارد حنانها إيه حولها. افر مهدين عبد الله عثمان وسيرك كوسارد بوستلا إيه شن ابشر عبد الشيقو وسيرك كوسارد ورفافينتا يهدها iyo dalxiiska ee maamulkaasi galmudug lix amaal axmed cabdulahi wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta toddoba cabdinaasir cabdulaahi cusmaan wasiiru dowlaha wasaarada cadaalada iyo arrimaha garsoorka sideed cumar maxamed deeriye wasiirka wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta sagaal daahir ee faarax vidow wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo arimaha bulshada toban فرحية عبد محمد وسير دولها وسارد جديد كي يدولستها وضع كوبي يتوان محمد عبد الله محمد وسير كحجينك وسارد قرشين تا نقالها مرينتا لقالها لبي علي باش أحمد عقال وسير كحجينك وسارد أبني قدها صدحي يتوان عبد الرحمن أحمد عقال وسير كحجينك وسارد بيادا يو ديغان كا أفر يتوان أحمد محمد فارح وسير كحجينك وسارد بي أدا إيا سيدو كلا تمرتا شانية شريف عبد النور بره وسير كوحيجينك وسارد حنانها إيه حولها لحيو مهد الشيخ علي إن عبار وسير كوحيجينك وسارد دا إيو ورشدها طبية محمد خليف صلاة وسير كوحيجينك وسارد دا قرقار كا إيا مارين طبعا خالد عبد يوسف وسير كوحيجينك وسارد حولها قود إيا sagaaliyo toban cabdiraxmaan maxamed axmed wasiir ku-xigeenka wasaarada dhalinyarada iyo sboortiga labaatan cabdiraxmaan maxamed e cabdiraxmaan maxamuud maxamed wasiir ku-xigeenka wasaarada dastuurka koob iyo labaatan xasan cabdulaahi maxamed wasiir ku-xigeenka wasaarada beeraha dhirta iyo sidoo kale daaqa labaiyo labaatan nuur cali cadow wasiir ku-xigeenka wasaarada batroolka iyo macdanta sadex iyo labaatan xamdi axmed saciid wasiir ku-xigeenka وسارده حواك يو حقوق الإنسان كا أفريا عبد الناصر أحمد علمي وسير وسارده كا دك وسارد دكذها يصيد وكلا جديد كا شن حسين حرسي فارح وسير وسارده ده كا وسارد أربعة يو دالحيز كا لحيا لباطن عبد الرحيم أحمد بريس وسير وسارده كا وسارد يو أرمها الدين تا لحيا لباطن كاسي وسير أيومان تا إن اي إسكشان بين تاسي قارن لقو قارن dniawaa tahay dabadayaa murtaas kusoo biirana waxaynu kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamiyadeena hadii ilahaa iidmo ugu dambayntii waxaan aadaynaa dhinacaasiyo maamulka koonfur galbeed oo ayada lafteeda dhinaca magaalada muqdisho looga soo abaabulahayo sidii meesha looga saari lahaa maamulka hogaankahayo cabdicasiis lafta gareen ogaamiyaa maamulka koonfur galbeed somalia wasiirka warfaafinta koonfur galbeed mudane ilyaas cali nuur oo maanta shir jaraahid ku qabtay magaalada baydhabo ee gobolkaasi baay ayaa ka hadlay xaaladda guud ee maamulkaasi gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo amniga ee maamulkaasi ilyaas cali nuur oo marka hore u jawaabay siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay muqdisho ayaayaa ku eedeeyey inay kasoo horjeedaan horumarka maamulka koonfur galbeed qolada fadhigoodu yahay magaalada muqdisho kana shidaal qaata filla soomaaliya wasiirku waxa uu sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka ee muqdisho ay ka wadaan qorsho ka dhan ah maamulka balse koonfur galbeed ay ka jirto nidaam iyo sidoo kale kala dambeyn sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan cid kasta oo wuxu dhimta amniga si looga hortago qalalaaso ka dhaca degaanada maamulkaasi u ka arrimiyo wasiir ilyaas cali nuur oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay xildhibaanada iyo shacabka koonfur galbeed inay ilaashadaan amniga iyo sidoo kale jiritaanka maamulkooda

ay burburyaan maamulka koonfur galbeed iyadoo sidoo kale ay jirto damacyo guracan oo ku saabsan in maamulkaasi la kala qaybiyo gobolada qaarna la soo raaciyo gobolka banaadir sida ay xogaha tilmaamhayso gobolka shabeelada hoose ayaa la damacsan yahay in e maamulka hadda ka jira villa soomaaliya ay soo raaciyaan dhinaca gobolka banaadir halkaasina la hoos keeno waana arimo si weyn usoo shaabaxaya waana damaca guraacan si arintaasi ay u hirgashana waxaa la adeegsanhayaa niman siyaasiyiin sheeganha iyo balse laakiin ah kuwa loo adeegsado burburinta deegaanada ay kasoo jeedaan oo fadhigoodu yahay magaalada muqdisho kana soo jeeda dhinaca maamulka koonfur galbeed haddaba wuxa kusoo biira arrintaasi iyo jawaabta kasoo baxdayba ee maamulka koonfur galbeed iyo hogaamiyaha maamulkaasiba waxaanu kusoo gudbin doonaa qiibaha kaleebaj